gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani gobolka Togdheer ayaasna dhinacayga hadda fadhiya gudoomiye Sodo in aad iyo aad baa mahadsantiin bahda Saab TV ee maasha Allah maanta waxa dhacday in doorasho taariikhi ah guul baa dhacday doorasho aad iyo aad lagu dhigtaagay baa dhacday ee guushina waxa raacday in isbahaysiga waxana ku guuleystay Cabsa Khaliif hambal iyo baan leeyahay dhamaan xisaabta mucaaradka ku guuleystay maanta een insha Allah kulli guushina way socon doontaa guulo badan oo dambana waan rajaynaynaa waxa dhacay een doorashadii shacabku codeeyeen ayaa maanta sii rimowday insha Allah aqlabiyadina meelba u dhacday hambal iyo baan leenahay isbahaysiga iyo waxa weeyaan gudoomiyaha iyo gudoomiyasha kalaba aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay insha Allah waa ka adag tihiin waqtigii ugu habboonaa bay dhacday doorashadani aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa hambal iyo qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.